wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed ahna ku simaha wasiirka cabdifataax ayaa xariga ka jaray dugsiga danwadaag oo dhowaan laga hirgeliyey laanta toddobaad ee xaafadda wadajir ee magaalada baydhabo. Tallaabadan lagu hirgeliyey iskuulkan danwadaag ayaa ka dambeysay kadib daraaseen ay sameeyeen waaxda wasaaradda waxbarashada iyo codsi ka yimid shacabka xaafadda. Wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed cabdifataax oo isaga xariga ka jaray iskuulka ayaa muujiyey in wasaarad ahaan ay ka saacidi doonaan agabka ay u baahan yihiin iyo sidoo kale gunnada macalimiinta. Waxaan rajaynayaa iskuulkan maadaama lagu dhisay baahi deegaanka bulshadu ka timid lagu dhisay lagu saleeyey, waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto wasaaraddana mar walbo iyo hay-adaha kaalmeeya ama la shaqeeya dowladda waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan shacabka qeybaheeda kala duwan oo ku nool xaafaddan. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kale idinka aa codsateen sida derbiga, macalimiinta, buugaagta, fasalo kale oo cusub, wax kastoo aa u baahan tihiin dowladdu waxay diyaar idinla tahay in la dhammaystiro. Laakiin idinkan waxaa shardi ah oo waajib idinku ah in xaafaddan arday kasta oo waxbarasho gaaray inuusan guri ku yaala xaafaddan inuusan ka baaqanin iskuulkan. Iskuulka danwadaag waxa uu ku yaalaa xaafadda wadajir, gaar ahaan laanta toddobaad oo inta badan ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo u baahan in la saacido. Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.